بسم الله الرحمن الرحيم. قفك مسلم كا أهابون الإسلام نمدي سيلا شغل انت انا وحا شريعة هان علماء ذو خط المعبطاء انا شيئين فحان شاء لهنا انقضب كفضت المامو حال الله مرصدا فاشا وقوبة دانا الدبك مسكح دي سكسو الدك دكتا وحلا غيابا انا يترعضا وقروح ما شرتا قاعدة قروح لا يدعوه بنا دي مسكوها فقصيبا مثلا قوة عاد عادي يوروبيا مسكو midabka ugu quruxda badan la ay ka helaan waa inay kafay noqdaan ama brown abeeday soo dhigaan way wadaan wadaan inay ismadoobayso daraadeed gabadha reer Yurubka ah ee tan waxay tiraahdaa kaafiga inaan way kaado kale kaafigu muxuu idin leegay idinka kaafiga lacaba kafay bay rabtaa inay way kaato oo ay brown noqoto midabka brown ka loo yaqaan kuwa madmadoobi waxay rabaan inay cadaadaan oo ay saadeeyaan labada dhanka ee quruxdu jirta yani quruux wax la yiraahdo qaacido la isku waafaqsan ma jirto laakiin waxa jira wax la isku waafaqsan iyo la yiraahdo jamaal il afaal quruuxi waa qofka dhaqankii khilqada ilaahay baa loo adigu waxba kama bedeli kartid abuurka allah iskale subxaana wa tacaala lama doorto maaha wax doorasho ku jira wax doorasho ku jira maaha laakiin waxa doorashada ku jira waxa weeyaan waa dhaqanka waa dhaqanka qofka waxa qurux badneeya ama waxa fool xumeeya hadduu qofku dhaqan fiican yahay gabadh kasta oo qurux loo guursado hadday dhaqan xun tahay naf badan oo yeelanaysa ma jirto waayo aragtidu wax ma tarto ee qofka dhaqanka iyo waxa kasoo fula wax sheega sidaa daraaddeed waxaan idin kula talilaa marka hore in la fahmo horta quruxdu waxay tahay jamaalka dhabtiina waa jamaal il afcaal waa qofka dhaqanka kasoo fula ayaa ah waxa quruxda dhabta ah qofku intuu dulqaad yahay intuu xaliim yahay intuu cafwi badan yahay intuu naxariis badan yahay intuu dadlala dhaqan badan yahay dhaqamaatigiisa qofku siduu u egyahay baa quruxdiisa sheega laakiin wejigiisu siduu u egyahay wax badan ma sheegto kaas waa qodobka koowaad oo runtii u baahan walidaalik buu nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu sheegayay gabadha sababaha loo guursado wuxuu tilmaamay raggu waxyaabaha ay dumarka u guursadaan inay ka mid tahay hunguri dhaqaale inay haweento lacag haysato isleeyaa dhaqaalaha ka agdhawaatay inay ka mid tahay qurux laga yaabo inuu isleey gabadhu way qurux badantahay midabka iyo quruxda badan aad aragt waxaa laga yaabaa inay ka mid tahay xasad inay reer ciliyatul qowma magaalada reeraha ka tilmaaman ama dhaqan ama wax lagu soo sheegi jiray ee markaa dadku uu maamuuso inay ka tirsantay waxaa la arkaa buu nabigu yidhi inay tahay diintu waxa loo guursado kala bixin nabigu wuxuu ku bixiyey fadfar bidaati diini taribat yadaak buu yidhi ta diinta fiican yacni ta dhaqanka fiican guurso ayuu nabigu sheegay ragga markii la tilmaamayo yacni haweenku iyana waa la mid ragga maxaay u guursataa nin waa nafsi lasbaab inay qurux ku raacdo inay adduun ku raacdo inay magac iyo maamuus uu leeyahay ku raacdo laakiin iyagana wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam إذا جاءكم ممن ترضون عنه الدين وخلقه فرضوا دين ما دام من دين تيسي أخلاق دي سيارة لكتب فسوجوه من بلو قرية لن كان أحد لقو قيمين ينردق في أخلاق دي نوضة إذا نقهرين وحنردق لها وروحي وعدق أن يدين ما همده كسوا قضبك كوهي قضبك اللبات إلي وحقوت المامي إن أنا بنانين خلق ده إن لا بدله إن ده قال لسكو قويو in midabka la bedelo waxaas inay mamnuuc tahay walidaalik baa waxyaabuu shaytaan ku ballan qaaday inuu yeeli doonaba falaa yugayirunna khalqa allah waxyaabuu fari doono ayay ka mid ahay saa daraaddeed culamadu waxay leeyihin ma ammaanna laakiin aan dhan kale masalada kasii tilmaamo caafimaadkaaga siday ku tahay se maanta markaad dhalaasho dhowr bilood kadib dhalaalkaa ma wadaysaa waxa xaqiiqa inaad u bantaa lain kansar kugu dhaco inaad cadceeda jidhkaagu xamili kari waayo in xanuuno badan oo maanta jidhkaagu midabka uu leeyahay uu difaacaa aanu difaacmi doonin waxaa hubaale in yar dabadeed inaad ka calacali doonto waxaad maanta isku dhalaalinaysa intaynan islaba gaadhin diintu waxay ka qabto waxaan leenahay caafimaad ahaan maxay ka sheegeen
dadkii waxaan sameeyey ama kimistisa ahaadaan dhakhaatiir ahaadaan waxa kani maxay ka sheegeen dhammaantood way ka digayaan. Walidaalik baa wadamada qaarkood waxa ugu badan ee dhulkan laysku mariyay mamnuucba sidooda ka yihin inay soo galaan, laakiin waddankeennani ma leh cid wax mamnuucda iyo cid wax reebtaba, mid suna iyo mid voysina iyo mid waliba way timaadaa. Waa laga yaabaa laba usbuuc inaad caddaato, laakiin waxaa la hubaa inaad aada u arag xumaan doonto haddaad sii wato. Idan qurux dhowr usbuuca oo arag xumi ka dambayso waxaa ka roon adoo khilqada alla ku siiyey ilaashada oo iyada nadaafad iyo wixii alla kuugu talagalay ku ilaashada. Waxaan leenahay markaa dhaqan ahaan kuma fiicna oo diin ahaan kuma wanaagsana oo caafimaad ahaan kuma wanaagsana oo ka saddexaadne waa gisho waa khiyaamo. waxaanu ahayn qofka muujistaana waa kii nabigu laha wuxuu la mid yahay maxay soob zuura ama waxaan khayr lahayn qof gashaday, yani waxa weeyaan waa gish ku jira. waxaanad ahayn oo aad dadka isugu tusayso ama guur ha noqdo ama cid ha noqoto waxaan xaqiiqa ahayn oo aad muujinayso. ama hadduu yahay waxay gabadhu isku qurxinaysaa wixii alla baneeyey, yaan caafimaadkeedana wax yeelaynin ama qasil ha noqdo ama xinna ha noqdo ama dhir kale ha noqdo ama wax laysku nadiifiyo ha noqdo ama shaamba ha noqdo ama wuxuu doonaya ha noqdee, waxaan khilqada wax ka bedelay laakiin nadiifinaya hadduu yahay waa wax loo baahan yahay qofka muslimkaana u banaan. wallahu aclam.